قرتي عن كوتا جيرو سين ولوكسون عين تلاشو عم بحب سيد وعمالة تتكلم وتلقي إلا مدة غن عليو والله وسع أخلاقيات كودا دتك كلايد دي بدت شو أنا يتصالو ونقضان لكن بروح قار كود واحد إنه يسبدلو ونقضان مال دتك دبات أي كسو قادو عم بو حيابو كلا أي كسو بحان حتى مركا ديكتو واربحين تاي نوسو ببيان قلداني انت اذا بدن وحي وبدن تا اي وحكو سابسان دقالي حتى دو فيرستان دو آخردان مشكلة دو حوا لغو حلين يا ودقالي وحي سوقرين بسمها عافماتك وحبرشدا تردو فربدن انت اصول ان وحكو شكسا انت بيني وبان تا اي دقالي دقالي نو وحو باهن يا اي إلا قو دقيب قاتو anigu horeyn waxaan soo jeedin la raayigeyga marka uu horeysa si tirada loo yareeyo in la helo cafis madaxweyne waxyaabaha u xidhan dambiyada yaryar oo dhan in loo soo raadiyo cafis madaxweyne talabaadna waxaan soo jeedin lahaa in la sameeyo qaadaan oo aynu inagu iska bilowno anu nafteeda aan ka bilaabo xildhibaanada aan iska bilowno oo aynu inagu ummadda soomaaliyeed ugu noqono hormuud sii loo dhisi lahaa xabsiga ah tusaale ahaan oo kale baarlamaanka oo bil kasta qaadhaan aynu bixinno qaadheenkeenni aynu bishan iyaga ugu darno aynu ka bilowno hay-adaha dowladdu saasi leeg ha samayso qolada bulshada rayidkaana qof kastaana ha ururiyo qaybtiisii waxaan kaloo ku soo dari lahaa qolooyinkii abaaraha in iyagana aynu fariin gaadhsiinno oo aynu u sheegno abaartii haddayna waddanka ka jirin xabsiyaday ka jirtaaye ha loo soo jeesado oo waddanku waa isu dheeli tirmayaaye aynu hawsha gurmadkeeda wada galno arrinkan marka laga hadlayo jeelashana waa dhibaato qaran oo ina wada haysataa waxaan u wada baahanyahay gurmad shacabiyo xukuumadba in loo midoobo hadda markaad eegto sida adduunyada ka dhacda xabsiyada dhibaatooyin fara badan baa ka dhaca hanba xagjiraha soo saaraan akhlaaqyaal xumaa ka soo baxaan jirdida lagu sameeyo innaga guddigu may soo xusin waxaa laga yaabaa inay tahay qayb wanaagsan oo xukuumadda taageero aanu ku siinano maadaama aan lagu soo xusin waxaanan rajaynaynaa inaynu dhibaatadaasi jirin laakiin dhibaatadu waa dhibaato dhaqaale xildhibaanadu aynu u guntano arrinkaa waxaa kaloo la xusay muddo dhaafka arrinkaa aynu yara fiirsanno waxaa jira dad badan oo jira muddo dhaafay amba aan la xukumin arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in guddi loo saaro dib loo eego arrinkaa baarlamaanku uu go-aan ka gaadho ani waxaan ku soo jeedin lahaa arrinka buddadhaafka iyo xabsiyada dadka aan xukunayn sababta keentay inta dib baarlamaan aynu ugu noqono inaynu ka gaadhno go-aan waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinkan xabsiyadu wuxuu u baahan yahay gacan meel gacan u baahanna hadal waxba kama taro innagu waa aynu iska bilowno bulshada aynu ka bilowno guddiga abaaraha la soo celiyo ganacsadaha loo sheego waxaa laga qabto sannadka dambe ha noqoto meel xabsiyadii dhibaatadii laga dulqaaday waa mahadsantihiin.